dadka ulama dhaqmo isku qaab ama isku dhaqan waayo xanuunkaba daawo keliya looma isticmaalo kala sii duwan dadka adiga si gaar ah ayaan kugula dhaqmaa qiimo ayaad ku leedahay agtayda waadna ku qaalisan tahay mar walba sibaad igu weyn tahay aniga hadalkaaga waan u nugulahay mar walba ma garan karo sababta aad gooni iiga tahay dadka kale in ka badan in qof la aamino ayaan ku aaminsanahay adiga wax walba oo qaaliya iyo wax walba qurxoon waad igala qiimo saraysaa wax walba sabab ayay leeyihiin xataa geerida sabab ayay leedahay balse sababta aan ilaa xad kugu hibayay kalsoonideyda aniga xataa ma garan karo sababta keentay midda waan ku ixtiraamaa ilaa xad waan ku aaminaa ilaa xad waanan ku dhowraa ilaa xad ha ii ogaan wax walbaad aniga ii tahay balse keliya ii ogow ruux ku qadariya inaan ahay mar walba waxaad igu beertay maaha waxaan isku beeray maaha wax naga beermay maaha waa wax igu beermay keligay iguna beernaan doona hadafkaygu maaha inaan ka mir dhaliyo sidaan rabo aniga balse hadafkaygu waa inaan sheegto dhibtaan qabo waayo caafimaadkaaga hadduu qof ku xidhmo farxaddaada hadday qof ku xidhanto rajadaada hadday qof ku xidhanto way adag tahay inaad aamustaa ka helistu waa sida shay aad xaddoo kale balse jacaylku waa shaygii aad xaddoo wax kuu dhimay laakiin wakhtigaa qof saacida waxba kuma dhahayo aniga waxaan keliya kugula dardaarmayaa inaadan noqon roobka marka uu da'ay ruuxa daarta ka gala hadduu qof i fahmayo adigaa i fahmi kara anna si buuxda ayaan u fahmaa aamusnaantaada hadalkaaga iskaba daayey waxaan qariya ma hayee nafaad qaadataan ahay halis yahay jacayl hadal baan u haysto sawkani helayo ku habsaday naftayda haddii aanan ku haybin ma hurdo habeen quraa hasaahaga nafta ku habayo halbulahada baarto wadnahaad ku hirataa haddii aanan ku haybin ma hurdo habeen quraa hasaahaga nafta ku habayo halbula abaarto wadnahaad ku hirataa agarna kuma quure sida hooyo wiilkeed hurda saxinaysa sidiisan isa ku hilabsanay bella ku hilaabta